intaasina waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ee wadayaal ku soo dhawaada qodobada aan idin dulmarnay oo faahfaahsan ayna ku bilaawnay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay doonayso in ay dhexdhexaadiso xiisadda iminka ka dhextaagan dalalka Djibouti iyo Eritrea faahfaahinta warkaas waxa ay noo haysay wariyahayaga Samir Cabdullaahi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cabdi Cawad ayaa Muqdisho ka sheegay in aysan jirin xiriir xumaaday oo kala dhexeeya dawladda Djibouti isaga oo taa beddelkeeda sheegay inay leeyihiin xiriir wanaagsan isla markaana Soomaaliya ay kala hadashay Eritrea in xal loo helo muranka ka dhexeeya Djibouti wasiir Cawad ayaa sidoo kale cadeeyay in Suudaan ay ku arkeen madaxweynaha Djibouti oo aysan jirin xiriir aan wanaagsanayn oo kala dhexeeya Soomaaliya taa beddelkeedana ay madaxda sare ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan sidii xal loogu heli lahaa mashaakilka gobolka oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala hadlay dhigiisa Eritrea sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Djibouti iyo Eritrea hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku soo beegmaya xilli dhawaanahan ay jirtay walaac Djibouti ka muujisay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Eritrea iyo baaqiisii ahaa in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran dalkaasi yar ee dunida ka go'naa muddo badan haddana gobolka aad ugu soo muuqanaya markii heshiis rasmi ah ay wada galeen iyaga iyo dawladda Ethiopia oo muddo ka badan 20 sano dagaalamayay go'aanka dawladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dawladaha Djibouti iyo Eritrea waxa ay imaaneysaa iyadoo dhawaan dawladda Djibouti ay ka carootay talaabadii madaxweyne Farmaajo markii uu booqasho ku tagay Eritrea ay la xiriirtay inuu doonayo in qaramada midoobay ay cunaqabataynta ka qaado waddanka Eritrea Djibouti waxa ay sheegtay inaysan marnaba talaabadaasi ahayn mid raali gelinaysa waxaana ay xustay in dhul iyo dad ay leedahay ay ku maqan yihiin gacanta Eritrea wariyahayaga maxamed yuusuf ayaa iminka studiyaha nagula sugan arrimahaasina macluumaad ka haya maxamed soo dhawow een cidrisu waa maasan tahay dabcan wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad waxa uu muqdisho ka sheegay xalay in dawladda soomaaliya iyo Djibouti cilaaqaadkoodu aanu wax mugdi ku jirin laba dalna yihiin laba dal oo saaxiibo ah isla markaana ma aragtay aysan jirin waxa sida loo bunbunnay hadda warbaahinta caalamka qaarkood ay hadalhayaan Cawd waxa uu xusay in dawladda Soomaaliya lafteeda ay kala hadashay Eritrea sidii ma aragtay arrinta Djibouti lafteeda loo xalin lahaa waxa muuqanaya tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tagay dalka Eritrea in Djibouti lafteeda shaki badan uu galay dabcan hadaan dib ugu laabanno arrinta ku saabsan Eritrea Djibouti waxa jira magaalo waxa jirta dhul waxa jirta ay ku muransan yihiin Eritrea Djibouti dhulkaasi waxaa laga haystaa Djibouti Eritrea haysata waxaa jira in mudaahaba ciidamo ka socda dowladda Qatar oo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ka socday oo ku kala dhex jiray tan iyo markii arrinta khaliiska murankeeda uu bilaabmay qadariyiintu meesha way ka baxeen Eritreaanka wixii markaas ka dambeeyay waxa ay ku soo wadeen ciidan iyo hub fara badan Djiboutina waxa ay qortay warqad dacwaha oo ay u gudbisay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo ay ku sheegayso in arrintan ay tahay in ay qaramada midoobay soo farageliso marka waxa arrinta cirka sii geeyay markii dawladda Soomaaliya ay tiri waxaan codsanaynaa in cunaqabateynta xagga hubka laga qaado tusaale ahaan Eritrea oo kale arrintaasi warqad cabasha waxa ka soo saaray safaaradda Djibouti ee magaalada Muqdisho danjirihii Djibouti u jeega magaalada Muqdisho lafteedana waxa dib ugu laabtay magaalada Djibouti si su'aalo loogu weydiiyo arrimahaas ugu dambeeyay marka in muddo ahba arrinta siyaasadda labada dalba waxa muuqanaya waxooga kala shakiya inkastoo si rasmi ah weli maaragtay labada dhinacba aysan u sheegin in arrintaasi ay jirto laakiin Djibouti marna ma qarin muranka kala dhexeeya Eritrea sida aanay ugu qanacsanayn booqashadii uu tagay madaxweynaha Soomaaliya Eritrea markii uu tagay mana qarin go'aankii dawladda Soomaaliya waxay soo saartay bayaan cad ay soo saartay marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu leeyahay bayaan soo baxay ma aha mid kala fogeyn kara labada dowladood oo cilaaqaad fog ka dhexeeya dad walaala ah oo aan isna ku kala maarmi karin laakiin arrinta Eritrea markaad fiiriso iyo Ethiopia waxa muuqanaysaa tan iyo markii ay labada dalba ku heshiiyeen in ay soo gabagabeeyaan colaadii u dhexeysay waxa muuqanayay in dawladda Soomaaliya iyo Ethiopia oo cilaaqaadkoodu uu wanaagsan yahay lafteeda inay saameyn ku lahayd arrintan marka Djibouti lafteeda waxay qayb ka tahay sida la socota howlgalka midowga Afrika ee AMISOM dabcan ciidamada ka jooga in walaal ilaada Soomaaliya arrimahaas oo dhan marka la isku dardaro iyo shirarkii hore Soomaaliya loo qaban jiray kaalinta Djibouti ay ku lahayd iyaga laftooda dabcan Soomaaliya laftooda waxa muuqanaysa marka in xoogaa shaki badan uu jiro dawladda Soomaaliya lafteeda siyaasiyiin badan ay ku eedeynayeen
إن أنا دحدحات كنا قنصيدة وحي ودعين لكن أي موجين إن أنا إريتريا وحوا وحقلني لكن وأنت سوى بينسي وياه محمد وادوسو كوي مركا أكيد حالة قبل ك طبعا وحاكس على اسم دللا مجوين أو ضد كسيابين كل دون أي وهاليان إتوبي إريتريا طبعا حي حلف الله نقدين سعودي إمارات كو أوقت هاي صوماليا وحي حلف الله هذا هاي تركيا يقدر تركيا يقدر سعودي إمارات كانوا أوقت علاقات كو آدم وعنا بل حالة هذا تاجن محله عبرين كلا een walaal cadiris oo dabcan marka jeebaal iska gobolka laga hadlo kala tusaan waxa muuqanaya kala shaki badan oo hadda Eritrea iyo Ethiopia sida la socoto isbaysiga hoonta ee Saudiga iyo Emirates oo kala ay hoggaaminayaan waxa muuqatay aad isugu dhow yihiin dawladda Soomaaliya tan iyo markii khilaafka khaliijku u soo baxay waxa ay tilmaamaysay inay dhaxdhaxaad ka tahay arrimaha ku saabsan khaliijka inkastoo ay jirtay in lagu riixayay arinta een qadar inay ku xaglinaysay laakiin dawladdu arintaas mar buu beeninaysay oo hadaanaga waxaan xaqiijin kareyna ma aha laakiin marka aad fiiriso Ethiopia iyo Eritrea hadda waxa muuqata inay si toos ah ugu xiran yihiin Imaaraadka iyo Saudiiga wanaag badan hadda uma hayaan dawladda Soomaaliya waa la socotaa markii ay yiraahdeen calaamadaha loo jiray qadar dawladda Soomaaliya waa diiday dawladda lafteeda waxa la leeyahay qadar iyo Turkiga kale aad lagu xaglinaya dabada waxa la sii galeysa arrimo kala siyaasadeed oo ilaa Iran isku wada tixan oo farqaha la wada haysta marka loo fiiriyo arrimaha gobolka geeska Afrika marka laga hadlo laakiin hadda arinta ugu xiisaha badan waxa ay tahay maadaama Ethiopia iyo Djibouti een ilaaqad xumo ay isin ka dhaxeynin Eritrea iyo Ethiopia wax badan dagaal ay ka dhaxeeyeen hadda ay xiriirkoodii soo hagaagay oo dagaalkii wixii la soo afjaray tanaasulad badan oo Ethiopia markii hore ay ku dagaalamaysan ay sameysay waxa hadda isha lagu hayaa sida arintani ay rool weyn ugu yeelan karaan dalalka khaliijka oo is haysta Saudiga iyo Imaaraadku ma baqanbano mar hore waxa ay sheegeen dhumaha saliida qaada inay ka sameyn doonaan labada xadii oo haysta Eritrea iyo Ethiopia marka waxyaabaha ugu badan ee shakiga keenay ka mid tahay dabcan DP World iyo muranka Djibouti ka dhaxay waa la socotaa DP World baarlamaanka Soomaaliya meeshii kala gaareen waa la socotaa marka wax badan waxa jira qasar marka gobolka la yiraado laakiin waxay ku xiran tahay hadba siyaasada arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya sida ay uga fikirto waxyaabaha qaar ama go'aanada qaar ee gaaraan ku xiran tahay wax walba way